لكن ما كسر معرض الجبر يرى مسكين المكان على عيان نايا يا مالتا المدرشان بعذاب جليس جوتشينا المني ما كورشان أنا هذه الشيء جاية I was a slave for rest of my life guys let me tell you something slave ها really good slave ها والله إن أنا بيدين شيء جاية I was slave since 1997 إلى هذا slave ها next 10 years يعني slave أنا متغنى because المايجا because المايجا it's okay I am slave because you know why أنا دلالي أنا نينك أدول لوسر مخلي أنا أزيل كي يكال فرطين موقت أيها اسكما إيمان موقت so they deserve better عرام ونحنو كي يوسكار عافي ولا نحزر يسو ما حد وصل يسو ولا اللي عافي بادي قدت هاي أنا وحان لقو رحبتنا هاي وعافي اسكا وحان لقو رحبتنا هاي وعافي اسكا you still in Somalia no I'm not in Somalia I'm in America America يا إلهي بان هايستان marka wiilashiina joojiya idinka gabigeena gabdhaha yar ka okay you right sister somali fathers are unresponsible because you know why kawo unresponsible bay han jireen do not think even they will be better sooner laakiin the reason ka waxay tahay kawo waxay ahaan jireen baalkii ilmaha baa laga qirin jiray you know nimankii hore aniga baadiye marka joogay sheeka idinka sheekeynaya ani baadiye marka joogay oo naagta dhalayso reebaadiyaha ninka banaanka fariisanaaya markii la dhaho wiil baa ku dhashay wuu farxaya gabar baa ku dhalatay markay dhahdo ma farxayo I'm telling you the truth guys waxa jirtay reebaadiye waaga ahaa niman oo la dhaho yibro that is shit niman baa jiro Soomaaliya oo inagoo kala oo laga dhaadhiciyay inay yibro yihiin they are just Somalis they are better dhibaato wariyood may geysan marka waxa dhacdo والله انا بيدي شيغيني نينكا ويل مركو دلو لو دلو وخبا لا سيا او ويل با لا دلي هبل ويل با لو دلي نيفا لا سيا غبر ماركاي دلاتا حتا ناغتا ناغتان سومال با لو قلا سومال غبر ماركاي دشلينتا عبيسا لينتا لينتا لو عبسينا غبر ماركاي دشلينتا لعبسينا نو بار جيفر ناتين اي سوير لينتا نار دايلاده دي وخا غريرات لي اريغا غيرير دايلاده اوريس لينتا لو عب ويل مالتا دشي لكن وخا لو قلا سمال سمال سا سا ماين 40 دايز اسا اوشيف marka maadigiiba ilaahay ma iska soo bixine gabdhaha qaar kooda day awoodaan saas inta u fiiriyaan gabadh markay taa soo saar lahayn haday awoodo way soo saar lahayn yaa way soo saar lahayn marka xaqdarada asa ka jirta laakiin hadda alxamdulillaah rabbil caalamiin aniga hadda reerkayga ima kurin ama only win in america more than $100,000 andre you know why because no one ever thinking gabadhaan inay noqonayso dheeman سلسله اللي يقول حري جري وحا واي وال ديباتين جري سخن با لا يدل جري no one ever thought diamond is going to come to america and do like this no one ever think ادد اغيرده مركز اي سو وعنيا ادايغودا you know كو اغيرده ما تخانا they call me اغيرو انت ديباتكتي i love ابتياشي ابتياشي دي amazing ba agarta soo adeero inta diba tagtay nama soo wacanaysa idinka ba ay geysan ba ku dhawada oo marka xoolaha la ideen ba waligi naf imiin aan gadin you never help me you never give me naf waligi imiin aqoonin ee dooyinki oo hooyada xumeen jira soo wacaayo ee dooyinkii hooyada xumeen jira soo wacaayo they know everything you know I love my mom I love my dad hooyada I have a lot of kids I love my mom I love my dad by the way he never left us he's amazing dad I have the best dad in life Oh yeah, abay wuliga ma kala tagin. So, I have the best dad and my dad is the best friend. Okay. Abay wuliga ma naga tagin, laakiin aniga hooyada abay ma kursan. I grew up different. So, anigana waa dibadna. Anigana waa dibadna dad kala isoo kursaday so they didn't know how to deal with me. Remember, dadka inay hooyada abay inacbiin ma aha, but they don't know sida la ila dhaqmo. Waxay garan waayeen sida la ila dhaqmo because ayaga waxay moodeen ul iyo dil in la ugu dhaqayo ul iyo dil silsilad ku xiratay ilaahay ku dil cirka lagu qaad sabad sida la ihi habaarahay hada ducada saas ugu socota my sisters get jealous of me my sister to call me I told them bring back habaarka ay habaar jirteen soo celiyaan dha soo celiya habaarki waxa waa habaarka ay habaar jirteen soo celiya that work I'm in america nah waalan ku dhawaa ka warkay la soo celiyo I will be there for my mom and dad, yeah. My mom is the best. She's such a beautiful woman, but she didn't know how to. You know how many kids my mom have? Hoya, they had 18 kids. Can you believe that? She deserves in an... Look at her, the dab ku xiram, wa anta adil. Hadda anna ala ala, hoya, inta su'unuk mabadishna, wa baka xir lahaya.
18 kids oo yadaa dhisha aniga inta socda laga dhalla dadada si joogi la wado I'm 43 I'll be 44 soon wallahi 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 bay midin sheegay oo yadaa such an amazing and then maxay korisay ku way dhalan ku way si dhalan waxa kale oo kaaga daran ilmaha Soomaalida naag markaa tahay marka gabar yar tahay reerkaaga kugu shaqeysanayo Soomaali naga Soomaalid marka yar tahay reer baa kugu shaqeysanaya marka weynaatid ya marka weynaatid nin baa kugu shaqeysanaya marka duqowdina ilmaha ayada taa lagu shaqeysanayo so what you have no value when you're in Somalia ma taqaan Somali tahay value ma isid Somali women have no any value nin baa wuxuu dhaba taqaana Somali women are very low IQ do you know who made us low IQ because niman kana naga dhigay who made us this is because of men our men make us low IQ yes we have northern marka soo faraxayna ha nimanki waalid leen nimanki fiicnaa dhaway dileen they kill all the good guys nim fiican ma noola nimankan wada nool waa naago kuwar gus raadinay anaga anaga aba niman aanan ka nimanki nugu hagaa nugu nimanki bay nugu haystaan basas lagu warfatada ilaahay si aan xataa mar ruuxo fatada ilaahay si aan xataa mar rasas kuleen ilaahay ina ziyad aan mar ruuxo allah give me beautiful fatada but I don't know shit ma taagtaago the good guys waad imteen nimanka fiican waad imteen nima fiican badaw jiraan ma sha Allah nima fiican way jiraan laakiin san nimanka fiican they don't know kaliyood wax ma power ka always dadka xun ba isfale dadka xun xun hata ma dhimta dahbar hata kuma dhaco waliga habar waliga waxba kuma dhacayaan qofka xun waliga habar kuma dhacayaan qofka xun fiiriya marka anaga waxaas iigu daran naagaha dhahaayo anoo reebela waxa suurtood ayagoo dhayn isa galmadarayeen noobar hata wuliga dhahay male ninki inta uga soo qaaday meerka uga soo qaaday male why do you have to naaya ninki ku wasa ninkaaga naaya ninki ku ruha ninki saa ku leeyo ku ruha ninkaaga naaya ninki ku raaxay laabta ku salaaxay ninkaaga markuu ka tagaa rakii kale ku xigaa qabiil malee hata markii aabaha iyo hooyada dhintaan hata noobar gonna give you balki waxa ku siinaya ma jiro ma weesii qof ku siinaya hata ma jiro ninki ku ruha ninkaaga naaya ayo jooga naaya ayo jooga na qabiilkaan iyo wacnaan nimankan dhiiqa faray idin gelin na nimankan wadankii bay ka burburiyeen na nimankan way ku qabsadeen naa nimanka ilmiiba kugu dayaceen de ma dhahayaan ilaahay ba iskeen baday oo nimankeen de ma nici karno ilaahay ba iskeen baday oo ma dhici karno laakiin nimankan yey dhiiqa faraha ku gelin in aad arkaa duq qaba biri uu ku furi kara naag waxaan arkay hawiye ah oo waxaan arkay nin daarood qaba habeenkaas oo dhan waxay ruuxaysaa ninka daaroodka baysa u ruuxaysaa saas u sii xagga ka sii bidix ka sii mid ka dhaw bidix ka subaxdeena afkay taageysa daarooda caaye iyo ninka ku ruuxa reer soo ayda sayd waxa ceebwa ninka ku ruuxa ina abis iyo qabiilkiisa iyo dadkiisa u duceysi waa allah reer hebel allah khair siyo ninka because waa ninka ku kaaso saaray gaajadi waa ninka kaaso saaray gaajadi waa ninka gurigiina qadaabada ad kaaso saaray waa ninka ku ruuxay waa ninka sarir sabaarka ku dhigay waa ninka abeenki ku waxa way wana hooyadiisa iyo abis iyo qabiilkiisa u duceysi anaa u duceyna ninka maaha waa u duceyna ani abba allah baan nin qabiilkiisa u socda ninka i raaxay qabiilkiisa u duceyna maxaa dhacay walaa baa mudda sheega oo qabiilkiisa u duceyna sheeshe adarrada hadda maqdaysiina inta ninka i ruucagno adarrada maxay siiyaan gasa u siiyaan waxa idin ka horeeya ninkayga cidiis haajiga haajiga laakiin ayaga diracay qabtanayn hawiyaha oo galay wanaag daroodayam diracay qabto nin hawiyaha u gaday sarirta ku jiftay nin hawiyaha u gaday for example cunuga dhisay nin hawiyaha kar gaday gambada nin hawiyaha dahab haddana waxay caayaysaa hawiyaha ama darood ma u gado darooda caayaysaa don't do that absolutely if you are a woman have no qabil ma haysatid nimanka waliba siilka loo diida nimanka baalka u diida baalka u diida inkastoo aad taqanisiin adaa u diidaan qanisiin bay noqonaa u diidina siya naasiya naa u diidina la yaa soo saaray no naasiya naasiya naa sheega kale siya baalka siya adiga kale qanisiin noqon ayaga isku noqonaya iska siya wallahi bilaan laana dhacaysa 20 dhiga nin laan baa dhici doonta adaba niman iska raadsada oo idin sheeg aniga nin laan ma dhacay cunuga dhalanaya tan anuu is dhegaajinaya ma ka dhisan nin ma waayay thank you wallahi thank you may wiilasha yarka ay gabdhaha yarka wax idin sheegaya dadkan dadka is la mid tell you guys something dadka nimanka naaga caayaya iyo naaga nimanka caayaya
هماينكي واسترعان إذن كي واحد إذن كوري ديان depression إذن كي واحد إذن كوري ديان بهالكي ننكس تقبر هماينكي بيسو وعدان أياغا إس عياب إس وعدان جوكت إس كقصة إذن كلاكي ديقا فرح ويلشي وحالا أركس أنا قاعد one of my friend يعني علي لده I hope إنو إداوان أيو one of my friend علي لده وصاحيب غالي أهان شرني والله let me tell you guys something واستقالن حاسكو ضيالن دوليستو النقضة ويلفي عم بأهانشري ولهالكي بأهانشري I know him since I come to America guys وهو رأقاني مالو ذنب إصوع ما تقرأ وحقايا ناضي ساني نغذر واه لا عبو سوى سواي ولا سعيري مفهمت حو سوى ولا سعيري وقضت بوقا عبو سوى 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 ناك بوقور سدي بابالو اسكسي دينا يا بيهو اسكسي دينا يا هذا كور بأكتا إذا كن بيه بحمرك بيهو اسكسي دينا يا بيو اسكسي دي اروح اقرح يروط او شيء وراها ديزو ناكت مركا قرسانيز اسكتنا المياه مودان ما مطار عشقيني ما ناكت ولا تيز ليه خبرها وقلي ساحيب كي قاليو اها اوكي مش ايقا ميدين شيء عدويا على مردو عبدالله مقع كلولي مركا واحا واي ساحيب اللي لا يأهان شرنا We used to nolosh waxa way waxa is wareysan jirnay dadkaas la xamin jirnay we was best friends guess what this guy who saw a man to dhana oo ka sheekeyna marka sa waxaan leeyahay new ma argid miyaan imkan tii nagu sameeyaan haa wallahi naaga way naga xuqdeen dheemanay ma noo heelisid marka hada shid naaga han tan naga xuqdeen ani waa laga xuqdeen saddex maal waa la soo furay hebelna waa laga xuqdeen waa la soo furay hebel kalena waa la soo saayay wariya ma ka fakartaan ku 20 sano inay ilmaydiin haynayno ده واحد واحد هو السويد بدأ نين أديل وبدأ شقي حمالة لا يدخل قرب تملا ولا لما إنجرين أنت عصبي سليدي يا باشا وحبا وحم باكرة لس كم كعيرزنا يو نين شقي استا نين لمي ذكر استا أبف في عنا يا عيرنا يا نين أنين في عنين كي ولا إن هذا تيجا وستنين في عنوها لكن قوم يبغى ده بعد ما يصير nobody is perfect by the way رابي وقبل لك رابي حلو وقبل لك رابي وقبل بسم الله إلهي قوة ذكاس رابي وقبل ولا يبي ذي مشي ذي درس إنكرينت قبل والله رونا ذا قبل ده هداد حتى أني منقصة ماليد قبل ده هداد حتى وأودن ورمكلا مارنتان ورنين إيا ناقو مكلا مارنتان ورهاد والله إنا بيدين شيغين ويلكو قبل كمان مار وقبل ويل كمان مار أو واسكون نولنا أو المها نلاشة دنبا حتى إذن كوحا واسما ذي إذن كو صوي عيلة إذن كو عيلة ورعيسة ويدين لسعودة المهي نيريركا وضد او هاجاتشيا او برا وحا ماشي تقل دين اذنك دا وح مالك قلو عسين وشيغو سيدان عشر النغضة بكوز اذنك ترامتايس المي كوري ديسان اذنك يبا ولي قيل ليسا وحي انو وابعنتين وحا وحبا اذي ماهرين نياقا الاخرى دين ومركا لما تان المي انو بادن اسحا كاينيا مركا وانا انو دهان المي انو يركا هوي معانيا قبليه انو وحكف في عمالي هوي معاني ويلش انو وحكف في عمالي we have to say that انا I teach my son ويل كيغا وحان برا انو قبلها وصح مينين قبلها اذا waxaan baraa inay iska ilaalisan nimanka laakiin usan nimanka xumeynin ya usan nimanka xumeynin aysan nimanka xumeynin waa u sheegay macanta dambi hadda qofka gasho ay kugu soo noqonay dhibaato qofka gasho ay kugu soo noqonay just make sure ina adiga isjeclaatid laakiin make sure also ina lagu dhibaateynin adigana ina qof dhibaateynin wiilkayga same thing soo sheegaya او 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 او